buurlayda galgala ee gobolka bari gaar ahaan togoga dadda maale iyo jiifo waxaa xalay xilli dambe ka dhacay dagaal culus oo u dhaxeeyey al-shabaab iyo daacishka halkaasi ku sugan al-shabaab ayaa la sheegay in ay weerar ku qaadeen goob ay joogeen daacish waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus oo labada dhinac dhex maray sida xogaha ay xaqiijinayaan dagaalka ayaa la sheegay in uu istaagay saaka aruurnimadii hore waxaana jira khasaare xooggan oo dhinacyada soo kala gaaray inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin karin khasaarahaasi inta uu la egyahay shalay ayay ahayd markii daacish ay weerar ku bilowday qaraxyo ku qaadeen goob ay joogeen dagaalamayaasha ururka al-shabaab oo ka tirsan buurlayda galgala kooxaha daacish iyo al-shabaab ee ku sugan buurilayda gobolka bari ee maamulka puntland ayaa waxaa ka dhaxeeya xurguf xooggan oo xilliyada qaar sababta in ay ku dagaalamaan halkaasi ciidanka puntland gaar ahaan kuwa sida gaarka ah u tababaran ee loo yaqaano b s f ayaa inta badan howlgallo ka fuliya buurilayda galgala iyaga oo baadi goobaya kooxaha daacish iyo al-shabaab ay ku dhuumaaleysanaya halkaasi saraakiisha hogaaminaysa ciidankaasi ayaa sheegay in ay sii socon doonaan howlgallada inta al-shabaab iyo daacish laga saarayo goobaha ay kaga sugan yihiin deegaanada maamulka puntland weerarada xiliyada qaar al-shabaab ay ka fuliyaan puntland gaar ahaan buuraleyda ayaa noqday kuwo is-dabajoog ah inkastoo ay socdaan howlgallo laanaha amniga puntland ay ku xaqiijinayaan amniga deegaanada maamulkaasiuntld ayaa dagaal xooggan kula jirta daacish iyo al-shabaab kuwaasi oo ku sugan buurilayda galgala waxaana inta badan buurilaydaasi ka dhaca dagaallo u dhaxeeya dhinacyada al-shabaab iyo daacish inkastoo mararka qaarna al-shabaab iyo daacish ay weeraro xoogan kusoo qaadaan ciidamada maamulka puntland ee ku sugan aagga buurahaasi buurilayda galgala ee maamulka puntland ayaa noqotay furun dagaal taasi oo ay ku dhuumaalaystaan kooxaha ka tirsan dagaalamayaasha ururka al-shabaab iyo daacish oo iyaguba dhankooda xurguf xoogan ay ka dhexayso ilaa yo hadda puntland waxa ay sheegtay in ay socdaan dadaalo lagu doonayo in lagu soo afjaro dhibaatooyinka xilliyada qaar ka dhaca buurleyda galgala oo ay sababta u yihiin sida ay tilmaameen saraakiisha ciidamada maamulka puntland al-shabaab iyo daacishka ku sugan halkaasi waxa ay tilmaameen in howlgallada lagu xaqiijinayo amniga lasii laba jibaari doono انت الشباب لغا سارا يو ديگا ندا مامول كبوتلان ويرادا كدا عبور ليدا قبل كباري ايا انتا بدان وحا اي داعان كيا وحانا كدا شاق سارا كالدوان او سو غارا لين عيادا مركا ديرتا سيا يو دحي سو حسن كافي حجي محمد شبالة تي في مقدشو بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستان وهذه جول هذه اختيرة وهذه اختير جول ka istaadyaa luseel ciyaaraha koobka qaramada kubada cagta adduunka haddana goolkulaadka cayaartooyiga cabdulhaniba isu diyaarinaya alaaga urakala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka qadar internetka xawaarahalee shirkadda samtel adigo isticmaalaya hal eberlaba صمت العالمي